Bro, I will die. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kusudo channel kiga Ali official. Maanta waxa wadna challenge ama game challenge ma hada game walna wadna. Game kasoo ma malaynayna YouTube hore u aragnay. Qof walba wuxuu wata. Mhm. Waxa iyo baashan. Asmi Lowry, maxasba doona. Waa la ku xasbana qof kasta waa wareejina. Haye. Marka dib aan like ku kasta waxaan ka xaray indhaha, waxa raba nin kasta inuu ii keeno ubaxa. Ki ii keeno ma garasad. Laaga ku dhifanaana uu ka baxaa kaamerada. Soo hada maxaa laha? Yah. Khasuu jismo la isku qabana. Ma isaa jacayl like ubaxa waxa rabnaa inuu keeno. Asmo. Indhaha uu xariyay wana kala fogaanaysa anaga. Qof walba meel kale dhigaysa. Haye. Ciyaarta anoo blaawto. Anaan ugu horeeyay. Let's go arakeen aan ku wareeso. قف ولا بو وحوا وحوا. الناس فعلا كذا عصمو. الناس فعلا جحر جن. سويستغرام. أنا ناس كحرت لي محرة. كان ويقدر يسحب المركز أنا وانت عبنا. نتك هاي سود بين هني. كم سود بين هاي؟ خلاص ورا استدعي مركز بريشني أوكي سأود بخري. كلا لك. No. Okay, Bilava. Ah, you're fine. No. Bravo, look at that, Lewis thing, eh? What a good way to talk about Kishiki. What a good way to talk about Kishiki. No. Hey! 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 I'm not going to be able to get the ball. I'm not going to be able to get the ball. Hey, got it.
ورا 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 دواك يا والله اي اي sirta saxadun taawo markaas anaku ku sarafaadanaayna.